COVID-19 wuxuu saameyn weyn ku yeeshay nolosha Aotearoa New Zealand wuxuuna soo bandhigay caqabado u gaar ah bulshooyinka qowmiyadaha. Wasaaradda Bulshooyinka Qowmiyadaha waxay iskaashi la sameysay Manatu Haura, wasaaradda caafimaadka, si ay wax u baraan oo ay u talaalaan inta uu jiro safmarkan. Si aan u sii taageerno bulshooyinkeenna, waxaanu sii deynaynaa muuqaalo taxane ah si aan u kordhino wacyigelinta adeegyada caafimaad ee jira aad heli karto. Muuqaalkan waxaan kula wadaagaynaa macluumaad ku saabsan sidaad ula xiriiri lahayd adeegyada caafimaadka dhimirka. Kooxaha dhalinyarada ee ka tirsan bulshooyinka qowmiyadaha ayaa aad ugu firfircoon taageerada qaadashada tallaalka COVID-19. Hadda waxaan kaa codsanaynaa inaad mar kale ka qayb qaadato si aad u wadaagto oo aad u isticmaasho taageerada caafimaadka dhimirka ee bilaashka ah ee la heli karo. Intii lagu jiray safmarkan, xanibaadaha ayaa sababay go'doominta korodhay ee dhalinyaradeenna, sida waxbarashada si online ah, asxaabtii oo kala fogaatay, iyo guud ahaan isdhexgalka bulshada. COVID-19 ayaa sidoo kale aad ugu adkeed qaar ka mid ah dhalinyarada qowmiyadaha maadaama ay taageerayaan qoysaskooda wakhtigan aan la hubin. Waxaan ognahay in qaar badan oo idin ka mid ah ay ahayd inay ka caawiyaan walaalihiina yaryar barashada internetka, ka taageerto waalidiinta si ay u samaystaan adeegyada bulshada ama u turjuntaan macluumaadka caafimaadka dadweynaha. Xaaladaha qaarkood, dadka qowmiyadaha da'da yar waxay sidoo kale ku qasbanaadeen inay raadsadaan shaqooyin marka waalidkood ama daryeelaha ay lumiyaan tooda ama saacadaha shaqada la dhimay cudurka faafa dartiis. Qaar ka mid ah, tani waxay u keentay heerar sare oo kelinimo, go'doon, walaac, walbahaar, niyad jab iyo arrimo kale oo caafimaadka maskaxda. Qaar ka mid ah dhalinyaradeena, arrimahan caafimaadka dhimirku ma aysan bixin. Haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo aad jeclaan lahayd inaad qof kale kala hadasho caafimaadka maskaxda, waxaad wici kartaa Youth Line waqti kasta si bilaash ah 0800 333 333. waxaad sidoo kale qoraal bilaash ah ku soo diri kartaa 234, ama waxaad ka heli kartaa la talintooda webchat online-ka ah youthline.co.nz. wixii baahi caafimaad oo kale ah, ka wac khadka caafimaadka 0800 666 666. adeegyada turjumaanka ayaa diyaar ah haddii aad u baahato.